kulanti wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeenni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan geenka gaandhin doona daawadayaasha qiimaha leh wadabadaad ku maqli doontaan wararkeenna waxa ugu waaweyn daalibaan iyo maraykanka oo isku cuna duwan iyo daalibaan oo sheegtay in kabixitaanka iyo joojinta maraykanka wadahadallada uu joojiyey ay isaga u darantahay islamarkaana waxay sheegeen inaysan ayaga waxba kaga daada doonin sidoo kalena dowladda dalka afghanistan ayaa tidhi daalibaan waxa ay amar ka ah inay dilaan dadkooda oo ay laayaan dadka reer afghanistan ka qaataan dalka qatar iyadoo dalka qatar mar kale uu wajahayo eedeymo xoogan oo markaasi ku saabsan in ay taageeraan kooxaha qurbada wadabada kale daawada ayaa ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maraykankana mar kale ayaa waxaa ku soo biiray xubno sarsare oo magac dheer leh oo ka tirsan xisbiga jamhuuriga oo doonaya inay la tartamaan islamarkaana isaga ay la tartamaan xubnihii nafta dhaafiya isla markaana dilay ee googooyay jamaal khashoqjina markii ugu horreysay ayay ka warbixiyeen sida wax u dhaceen iyo sida ay wax u geysteen tafaasiil dheeraad ah ayaan idinka haynaa arrinta asna iyo waliba warbixin dheeriya sidoo kalena daawadaasha qiimaha leh dalalka isku taga imaaraadka carabta iyo sacuudi arabiya ayaa iyaguna doonaya inay yareeyaan xisadda labadooda dal ka dhexaysa markaan waxay ku baaqayaan in la joojiyo xabadda ka soconaysa dalkaasi yaman ee u dhexaysa kooxaha iyagu koonfurta iyo waqooyiga kasoo jeeda ee dowladda la aqoonsan yahay kala taageersan iyo kooxda doonaysa inay gooni goosad sameeyaan qodobadaasi kuwa kale ku maqli doontaan waa sagaalkii bishii sagaalaad 2019 waa maalmo isniina waa mar kale barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo dhan daawadayaal daawadayaal sidoo kalena waxaan idin hayaa berri haddii aad laydo barnaamijka dhulmar ayaan dib u bilaabi doonaa isla markaana waxaan idin hayaa markaasi xogo waaweyn markaasi oo ku saabsan badda soomaaliya khilaafka kenya cidda iskale sam oil shirkadda la yiraahdo sam oil ayaa iskale maxaad ka taqaanaa siyaasiyiinta soomaaliyeed ee ku jira maxaad ka taqaanaa se ujeedka loo abuuray dacwadda maxkamadda the hague waxaa loo geeyey cidda ka dambeysay shirarka iyo weliba dalalka kala duwan ee caalamka ka tirsan ee ka mid yihiin shanta dal ee adduunka ugu awooda badan iyo sida ay u doondoonayaan inay khayraadka iyo ceelasha soomaaliya iyagu ay gacanta ku dhigaan xogo waaweyn ayaan idin hayaa isla markaana khubaro soomaaliyeed oo arrintaasi ka warramaysa ayaan idin hayaa daawadaasha qiimaha leh aan kusoo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee ninka muslimka ah ee kasoo jeeda dalkaasi Russia ee ku guuleystay feerka fudud ee caalamka isla markaana suunka dahabka qaaday ee ku ciyaaray dalka isku taga imaaraadka carabta ayaa markii ugu horeysay oo la yiraahdo xabiib ayaa waxa uu markii horeysay sheegay in feerkiisa dambe uu jecel yahay inuu afrika ku qabto gaar ahaana wuxuu xusay dalka soomaaliya xabiib oo shir jiraayid ku hayay magaalada dubai xarunta ganacsiga dalkaasi isku taga imaaraadka carabta ayaa waxa uu ka hadlay guusha uu ka gaaray feerka isla markaana wuxuu tafaasiil dheeraad ka bixiyey sida ay isu arkeen ninkii markaasi ay wada diriray waxa uu sheegay in uu jecel yahay ciyaarta feerka isla markaana wuxuu sheegay in uu jecel yahay qaybta markaasi khafiifka isagoo sheegay inuusan u diyaar u ahayn in uu feerka culus ama markaasi feerka miisaanka culus uu ku biiro isagoo sheegay inuu ilaahay hadeerta uu sii wadi doono kan isla markaana dadaalkiisa uu isugu geeni doono taas waxa uu sheegay in ninkii ka hor yimid uu loolan kala kulmay laakiin waxa uu sheegay in uu ku kalsoonaa ilaahay guusha inuu isaga gacanta u geli doono taasoo uu sheegay inay u sahashay inuu dhulka ku jiido markaasi ninkii la dirirayey ninkan xabiib la yiraahdo waxaa la weydiiyey in markaasi feerka cusub ama haddii uu feer dambe qabanayo ciyaar feerh oo lasfeerayo dambe hadduu qabanayo meesha uu jeclaa lahaa inuu ku qabto wuxuuna sheegay in uu jeclaa lahaa inuu afrika ku qabto gaar ahaan dalalka nigeria soomaaliya iyo dalka congo oo kale isagoo tusaale usoo qaatay in haddii halkaas uu ku qabto uu lacagta uu ka helo uga faa'iideyo doono ayuu yihi dalalkaasi waxa uu sheegay intuu gacanta saa ugu qabtay biyo horyaalay ayuu yidhi biyahaas innaga inoo fudud inaynu cabno dalalka qaarkood ayuu yidhi kama fudla haatan feerkan waxa ay imaaraadku ka sameeyeen buu yidhi $50 million ka waran buu yidhi haddaynu xitaa $30 million intaynu ka sameyno aynu dalalkaasi ku taageerno kaabayaashooda dhaqaalaha ninkan ayaa waxa uu yahay nin muslimna oo markaasi waxaan la arkayay isagoo salaad tujinaya mar walbana hadalkiisa waxa uu ku celcelinayay siduu eebbe ugu mahadcelinayo isla markaana ugu faraxsan yahay guusha u gaadhay halkaad kala socota wararkii ugu dambeeyay warbixinaha diblomaasiyadda ee madaxweynihii dalka suudaan xasan cumar albashiirkii hore ayaa isagana marba marka damaysa waxaa soo baxaya dhacdooyinka iyo siduu lacagta uu isticmaali jiray madaxweynuhu iyada oo maxkamaddu dhowaan ay madaxweynaha ka dhageysatay cidda lacagtii ugu dambeysay siisay ayaa mid ka mid a dadkii ku muqraati furayay ama ka waramayay oo ahaa ninkii xoghaynta gaarka ahayd u ahaa madaxweynaha gaar ahaan qofkii maamulayay xafiiska la u maamulayay madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay arrin la yaab leh waxa uu sheegay in lacagta ka timaada dalalka shisheeyaha ee dalkaasi suudaan la soo geli jiray oo ah lacag adag oo isugu jirta lacagta yuurada iyo lacagta loo yaqaano dollarka iyo lacag kale oo lacagta dalkaasi suudaan lacagtooda ee markaas lacagta localka dalka ah uu lahaa qol gaara ay lahayd lacagta qol gaara horta lagu kaydiyo oo laga buuxiyo oo qolkaas ay tahay qolka lacagta wuxuuse sheegay in furaha qolkaasi uu sida jiray madaxweynuhu
arinta markaasi qosol kale waxa weeye in madaxweynuhu asagu uu tafta ku sidee jiray isla markaana ay ugu xidhnaad halka dhaxda ah ugu xidhna ayaa la yiri furaha ama furayaasha qolka lacagtu taalo waxaana uu ka sheekeyay ninkaasi isagoo maxkamadda magaalada Khartoum ka hadlay sababta markaasi asaga lacag la aaminsan yahay inay ahayd 10 milyan iyo 650 kun oo lacagta yurada ah oo asagu u maamulay wuxuu yiri lacagta horta waxay ahayd 10 milyan iyo 650 kun oo lacagta yurada oo dhiganta 12 milyan iyo 800 kun oo dollarka Mareykanka wuxuu yiri aniga lacagta markuu madaxweynuhu ii dhiibay isaga kacay oo furaha meesha ku furay ayuu qolka ka dhinay lacagtaas soo saaray wuxuuna amri ugu siiyay inaan lacagtaas u geeyo ciidanka janjaweedka loo yaqaan jaanfudayaasha sida jiinka u dagaalamay ee dalkaasi Sudan iyo wuxuu yiri jaamacadda la yiraahdo The International University of Africa in ku taala Khartoum ayuu yiri wuxuu yiri lacagta waxa aniga amar lagu sii wariyay inaan labada qaybood u kala qaybiyo lacagnaan ciidankaas markaas jantigood kale yiraahdo ee hoolan aanu geeyo tu kalana aanu kaasi aan gacanta ka saaro ayuu yiri cidda markaas ay xusayso ayuu sheegay markaasi asagoo yiri ayuu sheegay markaasi Major General Yasir Bashir oo asagu ahaa ninka xafiiska maamulayay wuxuu yiri madaxweynaha kaliya ayaa furayaasha qolka haystay isaga ayaa lacagta meesha lacagta aad ka soo gurtay oo dhan isaga maamulayay anigu waan ahaa ayuu yiri intii u dhaxaysay sanadihii 2015 ilaa 2018 qofkii xafiiska madaxweynaha maamulayay laakiin lacagta waxay ahayd ayuu yiri in la igu yiri 5 milyan waxaad siisaa ciidanka Janjaweed waxaan gacanta ka saaray ayuu yiri Cabdul Rahiim Dagaalo oo la dhashay haatan hoggaamiyaha oo ahaa asagu horta Cabdul Rahiim Dagaalo wuxuu ahaa markaasii taliye ku xigeenka ciidankan oo wuxuuna ku xigay walaalkii Maxamed Xamdan Dagaalo wuxuu yiri markii aan lacagta u dhiibay Cabdul Rahiim waxa la joogay buuro la taagnaa walaalkiis Maxamed anoo lacagta aniga la igu tilmaamay in la siiyo oo lagu taageero ciidankaas iyo qoysaskooda lacagta inta soo hadhay oo ayaduna ahayd ayuu yiri 5.5 oo u dhigata markaasi 4 milyan iyo 500 oo kun oo euro oo u dhigata 5 milyan dollarna waxa la igu yiri maamulka jaamacadda ugi maamulka jaamacadda ayaan gacanta ka saaray waxa soo haray ayuu yiri 200 oo kun oo lacagta yurada oo dhiganta 222 kun oo dollar taana waxa la igu yiri ayuu yiri oo madaxweynuhu igu yiri waa inaad siisaa qoysaska xanuunsanaya caafimaadkooda ee isbitaalada ku jira wuxuuna sheegay in lacagta saas uu qaybiyay isagoo dhamaan soo madhigay rasiidhadii lacagta ama boonooyinka lacagta lagu kala qaatay marka laga reebo tii military gala siiyay oo sheegay inaan wax waraaqo la siinin runtii marka saa loo eego lacagta meesha ku baxday marka laga yimaado lacagta military gala siiyay waxaaba halka ka muuqata inuu moral fiican lahaa madaxweynahaasi oo at least yaani ugu yaraan wadooyinka waxbarashada iyo caafimaadka in dadka la xasuusto hoggaamiyasha noocaas oo kale oo jixinjix noocaas lagama soo sheego marka fursamaha waxaad moodaaba marka si loo fiiriyo inay naxariis ku jirtay isla markaana wadaniyadii ku jirtay baa la or karaa soma weyn ognahay madaxda qaarkood inaysan koobshaha u shubin dadka jilicsan iyo waliba jaamacadaha iyo waxbarashada iyo meelahaas anaagna bal arrimaha laakiinse madaxweyne furisite oo lacagta asagu furanaya waa yaab iyo sida adduunka la isku aaminayn bay ka mid tahay daawadasha qiimaha leh ee dalka Mareykanka hay'adda dhinaca u qaabilsan gargaarka ee US Agency for International Development ee USAID loo soo gaabiyay ayaa madaxooda guud waxa uu soo indheendeeyay jasiiradda Bahamas ay jiday dabayshii loo bixiyay Hurricane Dorian taasoo burburisay inta badan laba magaalo oo waaweyn oo ka tirsan jasiiradaasi oo la kala yiraahdo magaalooyinka jasiiradaha ah ee ayaguna la yiraahdo Grand Bahama iyo jasiirada kale ee la yiraahdo Paco Islands labada jasiirad ayay lacagta todobaadkii hore haatan madaxa guud oo diyaarad ku dulmaray halkaas qaarkoodna la ku tagay ayaa sheegay inuu eegtay goobta goob uu ku dhacay hubka nukliyeerka isagoo hadlay ayaa sheegay in dabaysha oo ku duulisay xawaare 200 oo mayl ah oo u dhiganta markaas 300 oo kilometir per hour ama halka saacba jiraysay ay burburisay dhulkaas isagoo sheegay in dadka hata la howeyn ay dhinteen ay kor u dhaafayaan afarta iyo saddex ayuu sidoo kale la sheegay in ay jiraan dhaawacyo 10 waxa uu warbixin ka dhigaystay ra'iisul wasaaraha jasiiradaasi ee la yiraahdo Hubert Minnis oo ku tilmaamay in ay tahay masiibo daran oo dalkiisa qabsatay si kastaba ha noqotee Mareykanka hay'adisa USAID ayaa sheegtay in ay 10 milyan oo dollar oo gargaar la gaari doonto halkaas ayuu sheegtay in ay caawin doonto dadka halkaas dhibaatooyinka xoogan ay ka jirto waxaana la sheegay in dadka laga soo dadgureeyay deegaanadaas la geeyay deegaanka kale ee jasiiradaha tirsan ee Nasu la yiraahdo ayadoo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in sidoo kale ay dadka qaar la geeyay magaalada magaalada ka tirsan gobolka Florida ee dalka Mareykanka si markaas ay gabaad uga helaan halkaas kala saartan wararkii ugu dambeeyay warbixinta cadlan siyaada dawasho qiimaha leh warar waala xog ugu gelaya ayro soo socda isla markaana mar walba waala weyn baa ina soo socda haatan Jamal Qashoqji iyo Dilkiisi shakoon yaab leh
iyo warbixin yaab leh oo ay sheegeen markii ugu horeysay dadkii gacanta arinta la galay ama dhiga faraha kula hab inkastoo ay adkeed in Saudiigu soo bandhigo qisada noocaas oo kala hadana arintan ayaa loogu tala galay markii ugu horeysay bal in Saudiiga laga dhageysto dhankooda sida wax u dhacay inta badan waxaanu ogeyn ama aadaawaneysan dabaasha qiimaha la warbixin waaweyn ee ku soo faagnay yaani oo warbaahinta kale dabcan iyo laga helay dalalka kale ee mukhabaraadka salaahan Mareykanka si ay Mareykanka dawladda dalkaasi Turkiga oo laga helay markaas ilaamiyada dhinaca caamiga hawlo badan iyo warbixin badan codadkii la dhageystay magacyadii dadkii runtii iyo sawirradii weynaga soo wadan bandhigday xogahaas oo dhan laakiin Saudiigu in uu marna diiday arinta marna uu sheegay in kooxo markaas khiyaanolayaal oo aan daacad ahayn oo doomartayn sameeyay ay dilay ninkaas inta ka badan mu dhaafin isdifaacid umur ku jiray laakiin markii ugu horeysay waxa ay soo deeyeen Saudiiga warbaahinta la wadaageen qoraaladii ay qasa ay qoreen ee warbixinta ahaa ee ay qoreen markaas ciidankii meesha tagay horta hurintii meesha tagtay baa la oran karaa waa hurin markaas kooxda meesha tagtay waa hurin baa la oran karaa hurintii ciidanka ahayd ee meesha tagtay ayaa waxa horta markii ugu horeysay ay sheegeen in uusan wadan ama uusan masuul ka ahayn ninkii markii hore warbaahinta caalamku dheer ay sheegaysay ee loo jiray Meher Cabdul Aziz Mutarab ee uu haasoo hoggaamiyay ku xigeen laakiin ninka howlgalka hoggaaminayay ayaa lagu sheegay inuu ahaa jarnaal Mansuur Abu Xuseyn kaasoo asagu magaalada Istanbul la yimid kooxda isla markaana ahaa ninka iska dhigaya inuu Jamal Khashoggi yahay ee intuu dharkii Jamal Khashoggi gashaday ka baxayay qosoliyada ee aad horey u daawateen muqaalkiisa isagoo markaas ilaayo fagaaraha weyn ee magaalada Istanbul tagaya la sawirayay ninkaas ayuu ahaa ninka horta howlgalka wadi waana ninkii oo kiyaalihii muraayadihi indhaha dharkii Jamal Khashoggi wixii ba gashaday ee markaas kamerada isku dhigay ku xiran si ay qosoliyadu isugu difaacdo oo tiraahdo ninkaas anaga uu nooyay uuna naga baxay macna oo kale soo dhinaci gaadhigu ku sugayay iyo gobadha xaaskiisa ahayd dhinacan ahayn ka baxay walbaabka dambe laga saaray ninkaas horta way ninka hawsha masuulka ka ahaa waxaana leeyahay jarnaal Mansuur Abu Xuseyn Abu Xuseyn ka laftiisa hadaba ayaa warbixintii oo wixii asagu kulli loogu talagalay in Saudiigu ay ka warramaan oo ila hadba loo karo warbixin dhameystiran soo daayay wuxuu yiri waxaanu ahayn ayuu yiri markii horeysay waxaanu ahayn ayuu yiri koox isku xiran waxaana ka wada tashanay buli hurunta iyadu sida aanu isku qaybi doono saddex qaybood ayaana isku qaybinay maadaama ay ahaayeen 15 oo asagu hal dheeriga uu ahaa oo 16 oo asagu dusha ka maamulay mid shan xubnood ayaanu ahayn ayuu yiri shan xubnood waxaanu u dooranay ayuu yiri inay ahaayeen xubno dhinaca ku taqaqusay wararka sirdoonka ah isla markaana dadka sida loo handido yaqaana kooxda labaadna waxaan ahayn koox aan u dooranay ayay yiraahdeen inay noqoto kooxda dhinaca wareega ma dhinaca wada hadalada qaabilsan oo Jamal Khashoggi markii hore in la hadlo oo arinta qaneeco laga keeno oo lagu dayo yacni wada hadal ayay qaabilsanaayeen shan kamida shanna waxay ahaayeen ayuu yiri shan ayagu la shaqeynaya labada shanad oo ayagu dhinaca farsamada ayay qaabilsan yihiin waxayna fududeynayeen hadba wixii la go'aansado in ayaga loo gaxsto salaahan hadii la go'aansado in arintu ay gacan kaada noqoto shan tan xubnood ay ayagu wada hadalada mar walba galaa waa rag culus oo ayagu gacan qaadi waxa kuma biirayaan dhinaca iska fadhiisanayaan shan tan kale ayaa arinta la fududeynaya hadii qaarkood dhaqaatiir bay ahaayeen qaarkood yacni waxay ahaayeen dad takhasus kale leh waxyaalo badan bay ahaayeen kadibna wuxuu yiri markii u horeysay ba Jamal Khashoggi markii aanu is aragnay anigu waxaan ku jiray buu yiri horta shan taas ayaan lix ku ahaa buu wada hadalka markii waa la ogaa inuu imaanayo balanta ayuu haystay dabcanna balantii waxaa laga qabsadaa balanta inta badan online-ka laga qabsadaa balanta qunsuliyadda markii online-ka laga qabsaday markiiba waxay u sheegeen wardoonkii Saudiiga ayay qunsuliyaddu u sheegtay inuu Jamal Khashoggi bari saacadda markii inta tahay uu balan ku leeyahay halkaas saas ayay ku yimaadeen magaalada Istanbul kadibna wuxuu yiri waxaan ku sugannay ayuu yiri miis aanu dhiganay xagga hore ee meesha lagaba soo galo qosliyadana maanta waa la xiray oo cid kale looma ogolayn soo gasho kadib markiiba Jamal markuu soo galay wuu gartay dadka qaarkood waayo ninkan wuxuu ahaa nin horta wariye ah oo in badan aad u yaqaana dadka dawladda Saudi Arabia ku dhex jira gaar ahaan dadka saraakiisha iyo dadka dawladda kala garanaya boqortooyadana wuu ku dhowaa marka nin wariye ah oo nin weyn uu ahaa markiiba wuu gartay kadibna wuxuu yiri waanu salaanay salaan caadi ah meesha ka dhacday markay salaantii ka dhacdayna waxaan ku nidi wuu fariisto uu fariistay kadib markii aanu fariisanay waxaanu kala hadalay ayuu yiri Jamal Khashoggi dhowr arrimood oo ugu horeeyso ayuu yiri in uu la hadlo wiilkiisa Saalax
استمركانا وشيغو إنو سعودية إيمانا يو لغغان ورحي سعودية سياد راد ديدن والهال كستا ودعي يو مرحلات كستا اللامودانا يو سعودية عربية ليسكاق ورحي يو دال كان او كل نقضو استمركانا إنا نرعضو أنا هل كان أني من كمال له وديدي أيو دي أرين تاسي وديدي حتى إنو ويلك سلاح الله أيو يري نين كان ورقاتا كقرع كان كان ليا جرال منصور أبو حسين تاسو حكودري مركي انتاسو دعضي أيا وحانو بدللني قولك halka waxa ka caad markaa kooxdi koobaad buu kasoo gudbay wadahadalka kooxdi wadahadalka kasoo gudbay kooxdi labaad ayaa loo gudbiyay markaa kooxdi labaad markii loo gudbiyay waxa aanu gudamacnay ayuu waxaanu u sheegnay si tartiib ay arimuhu u socdeen ayuu yiri 8 daqiiqo oo horeeyay kadibna waxaanu u sheegnay qolkan aan fariisadoono markan qolkii uu soo galay ayaa waxa uu arkay buu shukumaan silingayaal iyo dawooyin miiska saaran kadibna wuxuu yiri maxaad kuwan ku sameey doonta mo had isku deesan inaad isoo xisan kadibna ana u jawaabay waxaan idhi waa waan ku soo xidoona markaasi ama ku sirri doona si markaasi adoo suxsan lagu dalaco ama lagu qaado kadib wuxuu yiri markii arintii aan qiimeynay waxaa macquul noo noqon wayday ayuu yiri inaan Jamal Qashoqji intaan soo xidno aan dalka Turkiga ka soo saarno kadibna waxaan amar ku bixiyay wuri in la dilo oo nafta la dhaafiyo taas ayaana halkaas ka dhalatay ayuu yiri kadibna Jamal Qashoqji waxaana ka hawlgalay ayuu yiri tiimki grupka labaad aha kuwaas oo markaasi nafta dhaafiyay maadaama uu diiday in uu si mutadawacnimo aan ugu raaco sababkan ay ku adkaatay taasina waxa aanu go'aansanay in aanu runtii aanu dilo waxaan kadibna sameeyay ayuu yiri waxaan xidhay dharkiisi waxaan xidhay okiyaalihiisi indhaha sidoo kale waxaan banaanka uga soo bixay ayuu yiri qunsuliyadda waxaan markaasi tagay ayuu yiri fagaaraha markaasi masaajid ku yaalay buuri fagaaraha la yiraahdo Sultan Ahmed Square ama ee magaalada Istanbul kadibna waxaan galay musqusha waxaan bixiyay ayuu dharkiisi oo dhan kadibna waxaan ku tuuray ayuu yiri qashinka waxaan xidhay dharkaygii aan bac ku sitay kadibna dib ayaan soo baxay ayuu yiri markaasi jaranku waana intaan horey u aragnay inta markayno buqalada hore ayaan sameeyneenay ay arintaas odhan waxaan walaayaa inaan aragnay dib aan ugu soo noqday qosliyadii kadibna waxa aan damcay ayuu yiri in aanu meedkiisa ku aasno ayuu yiri beerta yar ee meel yar oo beera oo ay leedahay ayuu qosliyadu dhul yar u banaan markaanu saadamacnay inaanu sameyno haddana waxaan ogaanay ayuu yiri in beerta yar laga yaabo in hadhowta marka baartaan ku dhaco eeyaha iyo baaritaanka weyn ee heer sare ay la sameeyo doono banaanka loo soo faago oo la soo saaro waxaan amar ku bixiyay markaa in hilibkiisa la qurbo sidaas ayaan amar ku bixiyay ayuu yiri markaasi sarkaalkaasi waxaana arintaas aan u xusaaray wadi mutarib oo isagu ahaa ayuu ninka ciyaarayay doorka googoynta iyo ragii la socday waxaana la qurbay ayuu hilibkiisi laakiin markii la qurbay meesha uu geeyay ma uusan sheegin intaas ayaa warbixinta ay ku dhameed inteeda ugu badan intaasan ku joojiyay qaybtooda ma wararka waxa la dhinaca dhulmaasiyada.